وفدigan ka socday gudiga dastuurka qabiy qoraalka iyo wada tashiga dadweynaha oo hor kacay wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arimaha federaalka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya mudane Dr. Abdul Karim Buux ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida London iyagoo u soo bandhigay qodobada dastuurka qabiy qoraalka durbaba waxa bilaabatay in dadku ay qodobo kala duwan ay la soo baxaan si ay u la fuguraan hayeeshe waxa ugu badnaa ee dooda laga keenay مدة جنسية الصومال النمو يوليبا عاصمة لها شهيدة مدة لها شرعة أنا ونكا أسان كوافق سراهي توتالي ميشي بكجرت حد العلماء جوغة الصومالية قبل يقرسدين وعدة قيهيم وانا جوغية وعيدة الصومالية دماء إسان أردت أسان توتالي ميشي كبحلوي لدي أربعان نهاي ديموغرافيك بانو خلوق هذا رأي ويحي سوقيني ويقل درأي أردت كلام كل فاقة يا جنسية الدين توي halkan waxa ku taala diin islaam ahayn lagu faafay karo qofkii diintiisa haystay oo meesha ku dhashay isagoo diintiisa wata carruurtiisa ku dhalatay oo aad ogasho dastuurka oo gal yahay diintaadi waad haysan kartaa hafaafin aad ku dhaqmin maad oran kartaa waa dhibaato saas ah la isu qabsanaya qofka wadankeena ku dhashay aad tiraahdo maya ilaa waa in hooyadiisa abiishonaalidiisiin meel baad kaga dhacaysaa xuquuqdiisi marka You have to combine وأنا لابد شيء شو كومباين غيرها كي أحد عام كحقوق عام كقف كله يهاي إيو specificity أدو مركار تو ودن كروح إيشا جنسية داد إنا موجسو ما very tricky واي لما كان مركا وحنا وا draft واي وانا صح اللي شو جديا أنا قاعد أسمع معايا سا عروت كل وقت الدنمارك أنت دونا وشن هجوان ورقلا الله سيودرا دولت بحاول سيودرتا ولله وحنا كسيني ogolaansho deganaansho marka ma aha wax khilaafsan sharciga caalamiga ah carruurta ku dhalata Soomaaliya in la siiyo deganaansho laakiin automatic aysan ahayn Soomaali ma khilaafsan sharciga caalamiga ah magaalo madaxda wuxuu yiri haddii ay noqoto magaalo qolo ay leedahay ma damaanad qaadaya ani waxaan u maleynaa damaanadu qabiil iyo qolo kama rabtid تمام بشرع يا كرفتا مقالة ما دحضا سوبالي ذا واتنالشو يتقل من ميلو كنت شيء يسير هار ميشو كسو جيدو أنا مكتشو بل كنت شيء مكتشو وعبال سوماليا تدك أنا ويؤسي مين تدانيد إنا دهان مكتشو مقو أقول يهين إنا تدكان إلو لهاذان أنا مكتشو أكو دلاني حقين مكتشو واي بنان ديرو أكو دلاني marka dadka kale oo gobolada Soomaaliya ka imaanaya isku xaq mar ka karno laakiin still waa meel Soomaali ee leedahay oo waa caasimadii 1906kii Soomaaliya waxay ku dhisantay is-aamin iyo Soomaali weyn that's why we centralized aanu noqonay 2012kii ayaa dastuurka lagu dhisi doonaa is-aamin darro maadaama dagaalo sokeeye ay dhaceen dadkuna is-aamini karin sababtaas ayaa keenaysa in hab federaal loo wada shaqeeyo oo aan la aamini karin dowlad dhexe ee dadku oo idil u adeegi karta waa markii ugu horeysay dastuurka qabiy qoraalka ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya ay gudiga farsamada ama gudiga qabanqaabada dastuurkan ay soo gaarsiiyaan rubujoogta Soomaalida gaar ahaan jaliyada ballaaran ee Soomaalida ku nool magaalada London halkan waxa taagan wasiir ku xigeenka isla markaana kamid ah gudiga magaalada London soo gaaray aan mudane wasiir waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo sida darkeysay dad aad u fara badan ayaad u soo bandhigteen qabiy qoraalka ee dastuurka loo diyaarinay dalka Soomaaliya dabcan sida aad la socoteen dad aad u fara badan ayaa afkaar kala duwan halkan maanta ka soo jeediyay iyo sida u arkaan qaabka dastuurka uu ku socdo aduu maxaa kaaga baxay halkan wax ka dhacay horta afkaarta ay soo jeediyeen dadku maanta waa afkaar aad muhiim u ah waana taan soo safarnay inaan weydiino bal inay wax nagu soo kordhiyaan fikirkooga dhiigtaan fikirkooga markay dhiigtaanna afkaartii kale ee laga soo ururiyey waddankoo dhan intii la gaari karayay oo horay loo katalogareeyey in lagu daro waayo qodob kasta oo dadku ka hadlaan sibuu qoraya waa qabiy qoraalkan micnuhu ma aha dastuur rasmi dastuurka rasmi waxaan soo baxay qabiy qoraalka wixii ku qornaa baa la eegaya dadku waxay sheegeen baa la tablet garaynaya soomaaliya 1906kii ayaa waxa ay yeelatay dastuur rasmi ah taasoo ilaa maanta xorriyadda dalka soomaaliya haysata 2010 sano ay haystaan dastuur ay ku dhaqmaan halkan waxaa lagu soo koobay dastuurka qabiy qoraalka ah ee loo diyaariyey
دلك الصومالية يدو ولا تشن يدوينها لكن وحدتكم أي كبر سجيان دستور كني قرطوان سعيد ولا إبراهيم عمر بافه وركن يونيفرسال لندن